waxaa fiican markaad wax aad qoonsatid aragtid intaad caruun lahayd fiq iyo qofkii aad wax ka qoonsatay aad la tirsan lahayd eed macnaha ka aarguday iyo wax sheeko ula tegi lahayd, adoo go-aan qaata haba qadhaadhaadee, adoo qaata oo hawshii si nabada u dhaha. Arrintaas saas way ila noqon weyday walaal, dibaddan ka ahay haddii waxaas ku haysaanna ka kacniyo, waxaas waa laga kacni. Hadduu hadal galo faaido male, waxay doona hadday noqoto, hadduu hadal soo dhex galo waanataas waa talo qofka saas siini wey. Hadduu wuxuu kol hadalkaasoo dhex galo qof iyo wax axsan aad asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waad salaamayaa Soomaali Maxamed iyo dhammaan qof walba luuqadda ku hadlaya fahmaya. Waa wiilkiini kana jaar oo mar kale soo laabmay. Sidee leeyahay? Mala fiican yahay? Jawigu ku saxan yahay? Maasha allah. Barnaamijka caawa horta intaan barnaamijka u gelin gudaha iyo wuxuu yahayna aan sheegin, walaal haddaa nagu cusub tahay soo dhowow subscribe-ta dhinaca ku siiso, haddaa nagu cusub tahay waaye haddaa sii joogtina dee madax baa taadi waaweynka allaa weyne waaweynka taadi adi waxma lagu tilmaami kara shaqadaada waad haysataa. You are good, you are the best, waad haysataa shaqadaada waxma lagaaga sheegi karo. Like-tana waa muhiim. Like means you are good. Haddaad like hadduu ku cajibin aadhe waxaa samaynaysa mataqaana commentiga gal, waxaa tiraahdaa may ima cajib no soo qor ya hadduu ku cajibina liked commentigan. Haddaad waqti haysatiyo sii gashid dhiirigelin walaal, keep going keliya igu filan. Keep going ya awoodaan ku galaa baalaha iga rifma ya waan qiiqaa. Yaan hadal nugu daalna barnaamij saa subscribe ku soo aragtay de xalay waxaa dhacay videogii xalay ahaa waad kiciseen horta aad iyo aad allah maxaan dadku hayaa meeshan war maanaaba sidaa moodaay war meeshan maxaan dadku hayaa war intaan saa indiga filaayay si ka weynaa xalay waxay tusteen aad iyo aad waa idinku wataa wallahi waa idinku wataa. Allah ni karaami, Allah ni sharaf, dad waaweyn baa meeshan igu jira. Barnaamijka xalay waxaa jirtay khilaaf yar baa jiray oo anagii iyo tiibkii showga noo dhigsanaa sanadka cusub habeenka bonaaniga happy new yearka ahaa oo khilaaf yar yimiday anaga tiibkiigii arrintii inaan jijiidi wixii markaan aad waxaan dareen waxbaan qoonsanay wixii aan qoonsanay kadib dibaddaan uga baxnay. Kadib videoga kadib heshiis baa dhacay maanta is-afgarad, in la is-afgarsad waa muhiim. Haddii hal luuqad lagu wada hadlayo dad toban luuqad ku wada hadlaya heshiiye wey ya China iyo Maraykan asku luuqad maahayn waa heshiiyaan, anagu hal luuqad ku wada hadlayna ma heshiin waynahay alxasil waana heshiinay tiim Kenan, tiim Arin, tiim Omar Bella. Haddii aad xalay carooteen anagoo caro furnay soo laaminigana soo laama sidaad xalay videogii kan ka horreysaad ka yeesheen kana ka yeela meesha uu gaaray gaarsiiya baallaha cadowga meesha waxaa soo dhex galay wasalad cadowga soo dhex gashay barnaamijka oo shaydaan u noqoto waa shay ibni aadamka lagu sheegaynayo waa shaydaanka lagu sheegay ibni aadam waay wala ibni aadam darsito socdo wey shaydaanka dhanna lagu sheegay. Adal xaasil arrintii maxay Soomaali dhahdaa carab iyo labadaa daan ee gowsuu ku yaalaanba ayaa iskugu dhow wax waana isdidaan iyaga oo sometimes carabka waa lagu dhejiya ahlinka ya araguna araguna alxaasil waana heshiinay alxamdulilah in la heshiiyaana in la isdagaalo ma baana in la heshiin waaya waa la isdirri karaa laakiin waa la iskhilaafi karaa maanaha dirir iyo dagaal muulin waa la iskhilaafi karaa laakiin in la heshiin waaya kasii daran haddana alxaasil waan heshiinay. Aad baan nii raali gelinayaa tiam Kenan gaar ahaan tiam Kenan xalay maan caraysnin horta si caadi aan u hadlaya alxamdulilah iskaalim wallahi waayo caro iyo waxdee maan caray ii keentay maahayn. Waxaa fiican markaad wax aad qoonsatid aad aragtid intaad caruun lahayd
فق iyo qofkii aad wax ka qoonsatay aad la tirsan lahayd ee macnaha ka aargudi iyo wax sheeko la tiglaad adoo go'aan qaata haba qadhaadhaadii adoo qaata oo hawshii si nabada u dhaha arrintaas saas way ila noqon weyday walaal dibaddan ka ahay haddii waxaas ku hayseen ka kacniyo waxaas waa laga kacni hadduu hadal galo faa'iido ma leh waxay doon hadday noqoto hadduu hadal soo dhex galo waanataas waa talo qofka saas siin wey hadduu wuxuu kal hadalkaasoo dhex galo qof iyo wax axsan adigu labadiinaba mid ha ka kaco ana odhan qofka kale ha ka kaco hadduu adi maskaxda kusoo dhacdo inaad ka kacdid ood wixii macnaha adi faraha ka qaadid faraha ka qaad waa halka ugu dhow haddaa laakiin sagaashanka isjiidataan soomaaliya baa halkaan iskagu dhegin ilaa hadda isjiidanaysa dhibteenna waay meel kasoon joogna saabaan ma aqaani wax isu keen diray kool camal saasaan isku jiidanayna ya dhibta ma aqaaniyo alxaasil shaydaanka xalina soo dhex galana inaan intaan videoga soo dhigi kahor shaydaan iska naaro fiicnayda inaan adu shaydaanka hadda waa baxay alxamdulilah alxaasil waasil waa baxay gabadhii fanaanadii martida noo ahaydna inkastoo iyadu dee qalad ay lahaynoon wax ka sheegin oon dhihin iyadu way qaldaneyd laakiin haddana waa raalli gelinaynaa tiam keenaan raalli ahaada soo qora tiam keenaan raalli ahaw lejen samsam cali roble naga raalli ahaw soo qora saas waay naga raalli ahaw haddii aad macnaha naga xanaaqday naga raalli ahaw dhe meesha wax sheydaan baa soo dhex galay wixii dhacayna hadda waa la xaliyey alxamdulilah jawigu waa degan yahay p calm am calm am okay am okay there is no any problem am okay any wax dhiba oo hadda yaala ma lahan barnaamijka dee inta ay ka badan waxaa laga yaraad male hadalka badan horta waa iska dhib badan yahay dhan walba waa ka dhib badan yahay markuu hadalku batana xumaantiisa iyo naxligiisa batan inaan intaas ka idhaahdo oon raalligelin weeyey gabadhii baa raalligelinaya cid kaleoo raalligelinay ma jiro tiamkaygiina gabadhii shoo ugu dhegsanaa ee magaalada marti noogu ahayd baan raalligelin horta naga raalli haw leenahay taxigtana taageerayaasha tiam tiam kenaan wallahi billahi wallahi billahi tiam dad lagu dhintaa tiam wallahi naftaa idiin huraa nafta naftaa idiin huraa wallahi naftaa idiin huraa war wax dhiig laa tiinyaaqay war dad inigoo kale mabayna arkinaya ya idinkoo kalaa laa ilaaha ila allah war saad idiin wato saad ii wadatiin saan idiin wato iyo saan ii wadatiin saad ii wadatiin baa kasii weyn bay ka waran war la jamaatin war geesi war dad lagu tashan karaatiin allahayni daayo allahayni karaamayo barnaamijka intaas aan kusoo dhameynaya walaal haddaa nagu cusub tahay soo dhowo subscribe waa muhiim waad nagu soo biirtay ka dhigan tahay aad bay muhiim u tahay liketuna waxaad wadiid waa okay bay ka dhigan tahay waxaad 8 minutes you are okay and I like it I like this video waa ka helay wan maxaa kale day maxaa kalean ku daraya commenti soo qor baan ku dhaha ninkaaga weyn ee qofkaaga weyn ee daawanaya commenti wax igu soo qor ninkaygaa weyn ee garko intuu leeyahay markii sidoo ma dhahaya commenti ii soo qoro anii ammaan eb ey tacaal alxaasil caana daatay dabadeed maxaa laraa caana daatay dabadood la qabay ar soomaalida maha iska samaysanayaale intay laaqdaan ay dhahaan caana daatay dabdo bilowga maxaad u daadinaysaan hadaadininaba caanoa iska joogaana maxaad u daadinaysaan war adu alxaasil waxaan kale idin leeyahay bay bay habeenku idiin wacnaado haddaad maalin joogtana maalintaa ku wacnaado bis